ololaha kaalmee kuwan ee ka shaqeeya caawinta dadka danyarta ee tabaaleysan ee uu hoggaamiyo Cabdimaalik Muuse Cabdoon ayaa deeq lacaga gudoonsiiyay 102 qof oo ah dad jilicsan kuna nool magaalada Burco. Gudoomiyaha kaalmee kuwan Cabdimaalik Muuse Cabdoon ayaa faahfaahiyay deeqdani ay gudoonsiinayaan dadkaasi danyarta. Waxaanu halkan ku qaybinaynaa lacag horaanta xafiiska kaalmee kuwan, waxa aanu qaybinaynaa insha Allah biidin ilaahi kariim. Haddaan nahay ololaha kaalmee kuwan oo istusa dadka jilicsan iyo inta ladan, waxaanu halkan ku qaybinaynaa xafiiska ayaga hortiisa 102 xaaladood ama 102 qoys ayaa waxaanu kala siinaynaa. Qof kastaba waxaanu siinaynaa $10. Lacagahan waxaa soo diray dad, baa soo diray Ramadaantan iyo wixii ka horreeyay soo diray. Waxay noola soo baxayeen sadaqo, waxay lahaayeen dadka baahan siiya. Qaar muxuu ahaa fidr bay ula soo baxayeen, qaar sadaqo caadi ula soo baxayeen. Marka dadkii baahnaa ayaanu ugu talagalay inaanu siino, iyaguna ay u soo direen. Waxaan leenahay dadkaa soo diray Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Runtii ma odhan karno dadkan 202 qof ee aanu maanta siinayno $10 ma odhanayno. Waxa weeye dadkii oo dhan baanu siinay. Xaqiiqatan waxaa maanta halkan jooga dad aad u baahan oo iyagana yacni aanu ugu talagalay inaanay saa ku dareerin, oo aanu bal dadkii joogay ilaa shalay ilaa maanta joogay inaanu waxoogaa furaa shilin Soomaaliland aanu gacanta ka saarno ayaanu qorshayna, aan xisaabta ku jirin. Yacni waxa weeye iyagana waxaanu qaybinaynaa, aan idhaahdee waxaanu soo sarifnay lacag $400 ayaa dheer oo shilin Soomaaliland ah ayaanu siinaynaa, oo aanu shilin ku dhigaynaa muxuu ahaa $400 ayaanu soo sarifnay oo aanu ka dhigaynaa shilin Soomaaliland, oo aanu siinaynaa muxuu ahaa dadkan halkan jooga. Inta aanu ka gaadhno waxay u gaadho ayaanu insha Allah u qaybinaynaa ay maanta halka laga wada tago, iyadoo qof kastaaba yacni wax sito. Guud ahaan lacagta maanta halkan aanu ku qaybinayno waxay noqonaysaa $5,500 oo naga soo gaadhay dad samafalayaala oo dacallada caalamka joogay. Abwaan Cusmaan Ibraahim Warsame Huran Walanwal ayaa u mahadnaqay ololaha kaalmee kuwan. Waxaan aad ugu mahadnaqay oo kale qofka kaalmee kuwan dhibaatada haysata. Ilaahay unba wuxuu kagaada, Ilaahay unba wuxuu kagaada dhibaatada haysata, iyo say isugu keenayaan, iyo say u baahdi doonayaan, iyo shidaalka ku baxaya, iyo habeen iyo maalin socodka, iyo daaliinka. Waxay tageen caari gaabo, waxay tageen tog dheer bay soo wada mareen, waxay tageen ood weyne, waxay tageen saxaabaad bay tageen. Waxay dhammaan ku soo qaybeen wixii ay hayeen, wuxuuna iyagu jeebkooda maayo wixii ay u soo dhiibteen. Marba waxa u soo dhiibteen bay soo dhiibeen. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Dadkii jilicsanaa ee deeqda lacagta gudoomay ayaa ka mahadnaqay caawimadaas. Hadda kaalmee kuwan oo u naxa masaakiinta oo guryahooda ugu tagaa si ay u kala jilicsan yihiin, wuxuu siiyay Ilaahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka hanoo soo diray deeqda, inoo soo diray waa u mahadnaqaynaa. Kuwan la siinayana waa u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wixii Ilaahay nin wada wixii Ilaahay u qoraa unbuu qaadayaa, wax kale ma qaadayo. Idin kale waanu idin shukrinaqaynaa. Cabdimaale wadna waanu kuu shukrinaqaynaa. Mahad Ali Goodir, Star TV, Burco.